xoolodhaqato ah oo caan ka ahaa deegaanka hulgjir ee hoostaga degmada xeraale ee gobolka galgaduud ayaa saakay lagu dilay gurigiisa sida ay ku soo warramayaan ila dadka deegaanka dilka ninkan xoolo dhaqatada ahaa ayaa si gaara uga dhacay deegaanka hulkjir ee hoostaga degmada xeraale ee gobolka galgaduud arka ayaa intaasi ku sii daraya in ninkan xilliga la dilay uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaalla deegaankaasi waxaana kooxihii falka geystay la sheegay in ay goobta isaga baxsadeen kadib markii ay dileen inta badan deegaanada galmudug waxaa ku soo laablaabta dilalka ku suntan aanooyinka qabiilka kuwaas oo lagu dilo dad aan waxba galabsan ayna ka mid yihiin nabadoonnada dadka dhallinyarada cuqaasha iyo sidoo kale ganacsatada deegaanada galmudug maamulka galmudug ayaan wili u suurtagelin wax ka qabashada dhacdooyinkan iyo xal uhelidda dilalka ku suntan aanooyinka qabiilka ay isku geysanayaan dadka remiyiga laamaha ammaanka oo shaqadoodu tahay ilaalinta badqabka shacabka ayaa taga inta badan goobaha uu falku ka dhaco hase yeeshee aan ku guulaysan soo qabashada dembiilayaasha dilka geysta sidaan oo kale toddobaad ka hor waxaa deegaanka laaqaylo ee hoos taga degmada xeraale ee gobolka galgaduud aana qabiil loogu dilay nabadoon cabdidaahir daa'uud oo ka soo jeeda degmada xeraale ee gobolka galgaduud cabdi ismaaciil cabdi ibraahim shabeelle t f buurshe انترنت بلاس واذيك اي مع ميشو كيه لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هاي لبعطان ميجا بايتس بير سكن اينا لسو عدان رسيفر اي كو جيران انكبضان افر كون او كنال يبقو لال دقيقة او <applause> اه كو هاد البلاجة